maamulka deegaanka gobolka waxa uu dayactir xoogan ka bilaabay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gala amaba ka baxa deegaan weynaha gobolka. Halkan waa wadada ka baxda isgoyska macalin xire ee deegaan weynaha gobolka, taasoo muddo sanad ah ka go'need gawaarida ka shaqeeya deegaanka gobolka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga dayactirka mudane maxamed yuusuf xurshow iyo mas-uuliyiin kale. bismillaahi raxmaan raxiim. Wadadan waa wadada gubadley, waa wado halbowle u ah deegaanka, waa wado aan maaragtay baahi badan u qabnay. Ka codsanay guddoomiyaha deegaanka cabdulaahi nuur kaalibey, maadaama codsiga inuu ka jawaabay, waan u mahad celinaynaa boqolkiiba boqol. Shaqaduna waxay ugu socotaa sidii loogu talagalay. Waana isxilqaan, deegaanka isxilqaamay guddoomiye oo maaragtay ximinta ugu weyn ka qaatay, oo maaragtay u istaagay inuu wadadan dhiso. Waa ugu mahad celinaynaa deegaanka dhammaan, waa ugu mahad celinaynaa. Waana wada muhiim, halbowlaha lala mari waaye bacaad. Marka adeega bulshada ayaa maaragtay ka xirmay wadadan. Haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay dib loo furo markii ku dhammaato dhismahaanu. ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka gobolka mudane cabdulaahi nuur kaalibey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: bismillaah. saad ujeediin maantay shaqada aad ujeediinaa socoto, shaqadii dib u dhiska oo deegaanka dhinaca wadooyinka. Waxaan rabnaa haddaan maamulka gobolley in isbeddel wanaagsan oo degdeg ah inaan ka samayno deegaanka. Waddo walba oo degmada gobolley ku taalne waxaan saanaan u dhisi doonaa, waa diyaari doonaa. Guddigii wadooyinkaas inay dhisaan loogu talagalana waa magacaawnay, waana diyaarinay, shaqaduna waa socotaa. mar dhowna isbeddelaa ku dhici doona insha allah, haddau ilaahay yiraah. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, Muqdisho.